ورحمه الله وبركاته دمان كحلن شانل كشيف امسا سودانتين مالو باجوتين وحيد انتي سوح وناسن قلب وناسن عسر وناسن مالي وناسن وحب ايد انتي وناسن دمان ان وكاسمان توحيد صوتنا تريم زو سيد لو سبعي ان شاء الله هذا شانل كيلو كوسب تي بليز سبسكرايب شير لايك كومنت انتبا دنكا غواي هدا هور انا اوجو جرتي من محل دها وسبسكرايب كو ساري هين قبل الكفر هين كومنت اي شير كدنكا وسيد ولا لها كل خبسو saygan ugu faa'iideystaan channelka ruuhaati waxaan sameeyay in laga faa'iideysto wax laga barto in la jaamo hawqaysta buskud ki tiramisu lagu sameeyay buskud kan oo aan badan jiraa la ilaan ladies finger alha ladies finger farto dumarka ladies finger inta ha iyalo double cream kaste karo coffee aan ku sameeyo insha Allah coffee en hal koob oo sokor ah awta waxa kale ma shiyal mascarpone oo cream ka dhigo baad keenay insha Allah marka waxa raasi sida ugu fudud oo ugu sahlan mar walba aan jecelahay inaan inta subax walba sameeyo sida ugu sahlan oo qofal buu sameeyaa inuu sameeyo in marabo and without an eggless without egg marka egg ukun waxaan ku majir sidaas intaas aan ku sameeyaa double cream marka hadduu wax extra aan ku dari doona waad inta sa insha Allah marka hadda hawshidan bilaawna insha Allah okay ana taa ujeedin in waxaan rabaa hadda marka inaan inta sa double cream ki marka insha Allah aan ku shubeyna double cream ka أكتر أنا إن شاء الله بكرين كم شو بينا ماشى سو جدين إن مركز هذا أنا وحنا كسيد درينا مركز سكرتي سكران كسيد درينا سكرت أو تال جلني مركز هرو إدين تسي وأكوب هالكوب سكر أكتر أنا إن مركز هذا مشين كان شيء دينا مشين كان شيء دينا إن شاء الله سنة إن شاء الله مركا كتب هذا نسود نقطة ويحكي كلام كتير إنه إذا تسودون إن شاء الله ينو وضعه مركا أخيار توجد إن كريم كي سانو نقطة ساسو سؤال كاري marka soo saaso adag hadda waxaan ku sii dareenaa mascarpone hi idin tuseen mascarpone alla magciisa inta dad ingiriiska jooga tesco ama asta ama sainsbury meela sa kelesin yurubtan kalena ayga og meeshii kelaan dukaamadooda mascarpone ki ku dareenaa hadda machine ki wasi maragta garaacina marka always waxa fiinaysa markuu double cream ku saas noqdo mascarpone ka ku dareysa ma faan soma marka saas ay leena insha Allah hadda kana ku dareenaa marka kan ku darna kadib waxaan si sameysanayna hadana bihi katarka kulaysanayna kofeega kofeega soo karkarinayna bihiisa kadib marka insha Allah waa arkayna sidii oo ay wax noqonayaan marka hadda kana shideyna hadana sidii bihi soo karkariyo insha Allah kofeega arwa marka aniga waxaan jeclaa kofeega inaan strong ka dhigo hadii oo in case uu kugu yaraa dan biya soo karkarne waa ku shubay la dib male strong coffee aan jeclahay inuu oo maartay uu noqdo lama qaada ku shubo kale inuu qaraarkii macaanka sokorta ku jira meesha inuu qaraarkaan inuu maartay uu ku dhamaado insha Allah saasan maartay aan si macmar walbo inuu saas noqdo in tiramisuuga bo inuu qaraar iyo maartay saan coffee ga qaraarkiisa iyo creamka macaantii iyo buskudkii wixina isku soo baxana rabaa هاد واحد أنا سي خصي وغير السودا بس إنه وحير خن دعنا قدو هاد عدد ملا صاصا سوسمي لكن الحكي في عن إنه وحير أو كان خوير بيكوز بسكوت كي كريم كده كريم كده لا لا نو هو جدين هاو تيجي سيد مارك إن شاء الله نحن في رسالة إنت دمن إن شاء الله كوفيك وحير خو جدين أكيد ما هو خو ما إن وحير أو كل الكان زايد كبر أو خن دعنا قدو مارك صاصا ربنا بسكوت كي وحنا بحكي لك صوفر صاصا سوي حلوه مارك هاد عم بلاين إن شاء الله waxaan waxa fast beat inaan ku soo sameeyaa kadibna wixii kale aan u arkaysiin marka aan waxaan soo qaadaa kareem xoogaa aan saxanka hoos aan saxanka hoos saas u marina waxa faatino xoogaa yar xoogaa aan badneen inta kale marka kor la saaro insha Allah oo jeedin marka kofeegi adiga waa khanda hada xabuubna ma aha waa khanda laakiin waxa fiican inuu qabow uu noqdo kofeegi inuu qabow saasaan fante marka in wax la dhahaa intaas asaas u marneena
بسكوتكي أنا مرين كتب بسكوتكو جيدين سا إذا أنتو سا أنا جا المرة ربع جالاي لأن على سكر تأكل سو مرة كوفي ساس وجلي ليك مرك بوسكاس كان سيدو كله مرك كل ساس أو سفيا سا أو كوفي جيجلي كتب هذا الكريم كي كلام كرك سارينا وإذا أنتو سا أنا مرك بسكوت كاسفا مرك تن هل كان لنا أنتو سا أنت كله هذا وإذا أنتو سا مرك نبى أو كريم كرك سارا إن شاء الله إن كان هذا ماذا ina idik aragti na rawa kule kadib markaas qofku wuxuu sameeyaa hay ee kale inuu asna arko oo sameesto yaani hadii qofku imaanay hadaalig baasha la rabti ila isticmaali kartid aan markii oo galabti kofe kofe iyo wax yar baasha shi yaani laazim ma sax ka wii ina sameesatid wa sameesan karta mid yar oo baasha la markaa idin tusa markaa kul soo dhameeyo halkaas leen waa dhameeyo hadii leenki kala bilaabina waxaan kor ku sameeyaa kareemki hadan sidii kareem markaa marin hadan sidii oo kale biskudkiin bilaabnaa oo ku safeynaa hadan saas oo kale markaa waa idin tusaa kareem ku akas markaa kurkiis marna si tartiib si biskudkii wixii dhanka ay gaagaar nuka halaabin oo mfaante u sameynaysaa markaa oo jiidin si tartiib marti kareemka ilaa iyo geesa geesaas la umarisid is better afartiis gees ina gaarsiisid sidoo yani tiramisu in la arko kareem dhexdaas iyo meel walba oo saas u yahay inaad u aragtin ama oo la arko martay marka saas loo soo jaro in la arko kareemka oo dhexdiis ku jiro wasidki sida oo biskudka maxaa laha oo riyo camal intaadeen marka waa marna ليشان ليشان كديغا قاعده واحد يخ مركا حد ساس اوربتيد ان محل دها بي يخ مركتي اكو سو خاده مركا بي يخ سو خاده مركا ان وحو فنا كركيس دن ساس ليش قاعده بي قاعده ما بي امرنا بس ساولي شي ست او افرتيز جيس كونر مال والبو او اسمنا ان شاء الله او جيدين ان وحو اذا قرسن ملحن مركا كركيس وحو شو ان شاء الله كاكاو kakao wa coffee oo mahallaha wa taxan dadka doolsha sameeyo ama waxa saas ana kakao loo yaqaan kale wiligiis asaas ah kumaqla jirnay marka aad insha Allah kakao de kor aan dhin oo kor ku shubaa insha Allah waan arki doontiin kan gudi ko kan ayaa ka loo taga sameeyo oo loo sameeyo oo loo xalla kin kakao was the same thing wax different u dhahay mal was the same marka hada asaan ku shubaa waga kor ku shubeena insha Allah tarmisugi saan ku dhamaaday in marka insha Allah fridge kan gelina fridge caadiga waxa roo ila 8 saacadood kan ku jiro ama 4 hours as long as into wixii ku noqdo marka insha Allah marka aan hadhow sidoo jarjaraa iyo markaas insha Allah idin tusaynaa hadduu ila karaa noqdo marka aan la soo